And Dr. Ali Sudo. Thank you. And waxaad mudda maaragtay qaar ka mid ah wadamada caalamka ku yaalo in ay dib u soo kabanayeen xilli aad moodid in maaragtay wadanka Soomaaliya camal lagu tilmaamayo in saameynta COVID-19 hadda un ayaa la dareemayaa iyo tiradii oo maaragtay cirka isku shareereyso markii aad fiirisid tirada dadka maaragtay xanuunka hayo tirada maaragtay dadka xanuunka u dhintay inkastoo ay jiraan dad maaragtay xanuunkaasi ka kacay bal sawir guud naga sii arintaasi. Asalaamu calaykum aan leeyahay daawadayaasha soo dhawaada ramadaan wanaagsan khayrkiisana allah na siiya. Horta waxaa fiican sidaad hore u sheegtay inaan u dulmarna dadkana daawanaya heerka aan joognay iyo meesha aan kasoo bilownay. Hadda waxaan joognaa 4 bilood oo kale ayaa kasoo wareegatay ilaa maalintii ugu horreysay oo qofka ugu horreeyay laga helay coronavirus pandemican sida caalamka la sheegayo China. 4 bilood inta la og yahay oo la baaray 3 milyan oo qof ayuu ku dhacay. Waxaana u dhimatay inta la sheegayo 210 meelahaas oo kale. Haddii aan usoo gudubno wadamaha ugu daran sida Maraykanka sida hore u sheegtay, dhab ahaantii waa tiro dhimasho aad iyo aad u ballaaran oo murug fara badan leh. Inkastoo tirada waddanka dhan ay iska weyn tahay laakiin haddana 60,000 oo qof oo dhimatay 4 bilood gudaheed waa tiro aad iyo aad u badan. Spain waa sida oo kale, Ingiriiska waa sida oo kale, soo wadamaha aad u asiftay oona la garanaynin waxay wadamahaas ugu badan yihiin qaar jiiraan la ehna ay u yar tahay. Waa sheeyaalka lala yaaban yahay nidaamka isu dhaqan ma wax ku salaysan baa dadka sida ay iskula dhaqmaan ma wax ku salaysanaa caafimaadka waddanka. Waxyaalahaas su-aalahaas ayaa soo bibixaya. Markaan Afrika qaaradan Afrika waxaad moodaa yacni darbaaxo weyn inay weli ay ku dhicin haddii loo furiyo qaaradaha kale ilaa iyo 25,000 meelahaas inuu joogo ayaa dhici karta. Dadku u dhintana 2,000 meelahaas ay yihiin masanas hadday kor u kacda 2,500 way u badan yihiin Egypt iyo wax saa camal leh. Marka Soomaaliya haddaan kusoo noqono waxaan ka hadalnay weygan soo dhaafnay ama talaadadii hore in khatar ay ku jirto waddanka Soomaaliya oo dhaqankan anaga aan leenahay bulshanimada isu imaadista salaadaha la isla dukunaayo cuntada la isla cunaa ay khatar gelinaysa bulshada. Haddana muuqaalka siday u eg tahay iyo ripoortka noola soo sheegay in aad kor ugu socdo ayay u eg tahay. Soomaaliya waddamahan badi waa ugu liidataa dowlad xoog leh ma haysana weli system wanaagsan ma haysana. Waad ogtahay hataa maalmihii ugu horreysay usbuucii ugu horreysay baaritaanka waxaa loo soo dirayay Kenya markii dambe kalkaala laga helay Talyaaniga iyo wadamo kale sida aydeeda hadda wax lagu baarahaya. Laakiin haba ahaatee waqti yareed oo in la baaray maybe 2-3 week keliya si fiican wax loo baaray isla markii inta la og yahay 500 ay joogtaa hadda maanta iyo 30 qof oo ku geeriyootay. Inkastoo sida aan aaminsanahay ay ka badan tahay maxaa yeelay intii la cabir un baan la ogaan karaa inta qof uu ku dhacay cudurkan 30 kaasna inay ka badan yihiin tirada ayay u badan tahay. Sababaha keenaysana waan ka hadli doonaa. Aan ugu malaynayna Soomaaliya inay geerida ay u badan karto inkastoo Afrika guud ahaan ay geerideed yaraan karto oo aad u jeeda Kenya oo ilaa maalintii koowaad 4 bilood ee hadda dhexdooda 380 meelahaas joogto 14 ka dhimatay sidii loo malaynayay waqtigan aan hadda joogno ilaa 10,000 ilaa 20,000 inay gaadhayso oo tirada dhimashadan ay gaadhayso ilaa 2,000 aan u malaynayni. Nasiib wanaag ma dhicin. Tiradan waa yar tahay dhimashada inta laga helin waa yar tahay. Inkastoo weliba aaminsaneen inta laga heli kaliya inay intaas tahay markaan khatar weeye arrinta Soomaaliya tira 30 qof oo dhimatay hal maalin masana muddo yar ku dhimatay waa tiro aad u badan weliba bulshada Soomaalida. Middeeda kalena waa is wada naqaanaa Soomaali waxaa dhici karta dad badan oo guryaha ku geeriyooday oo un lasoo duugay khabuurta la geeyey oo wax record gareeyay ama laga warqabin sidii xagga aan ka dhexgalo. Markaad fiirisid arrinta ku saabsan geeridan faraha badan xamar laga soo toobinaa ama Soomaaliya inkastoo maaragtay RTN aysan si madax banaani ah u xaqiijin karin laakiin waxaad moodaa maaragtay muuqaalo qaar ayaanu aragnaa oo maaragtay telefishinada qaar oo ka howlgalo gudaha maaragtay Soomaaliya ama ha noqoto Muqdisho
دكتور محمود وحاوي مشى وحقا وحد كده رأي ما يسا وايو جيري ورتوي جيري جرتي دتك ويدي منجر يعني لا درت دتك ويدي انتان كهر كوفيد 19 انتو سنمارك تعرق صوغلين لكن مركي اد اركتيد حوالها ان لغو بذن يحي وحا قفك اسويديس وحا اسويديس مودان دقال لغو مجرو عذر علوس ايان حيا مركا وحا قفك ميو قياسي كرا ميو ديه كرا ألا إله بقول كاسي لآسا يهدرتن تدواتن وحالغا يابا كوفيد 19 وحا وسؤال وناكسن okay. رونا هانتي وحا أغوميهم سوعاوا يهورتو سوشيال ميديا سيدي فيسبوك وحلميته بدي وحان أركي هاين فيديو يذا يو أخبارات كان هلين وحا بدي داد سخشيا داي صوتو بين وحا أوفيشول مثلا رسمي أما دولت كسو بحي مثلا جرائد قرية جرائد كسو بحي walla confirm greymaha waan aragnay video yaal badan oo socdo sidaan maanin hore u sheegnay in run ahaantii bulshadeen propaganda ba ku badan tahay ayagoo dareenka qabo covidki inaas jiray la wada ogeey oo absidi jirta oo geerida ay jirta hadana dadaa qabuurto intay tageen soo duubayay qabuurto dad badan oo la duugay soo sida aad hore u sheegtay dadkaas la duugay waxa ku jiro qof malaria u dhintay waxa ku jiro qof cancer u dhintay sida loo dhimin jiray loo wada dhinta ma garan karna si dhab ahaane dadkaas dhiminaaya inta corona u dhimatay yani in nambaradeed ma kala garan karna waana adag tahay hadda sidaan ku ogaano waxa sidaan hore kugu sheegay anaga dad xogoho aan isbitaalada iyo waxyaalahaas aan aadeen marka cuduraha ay ku dhacaan waay inkastoo hadana isbitaalo fara badan ay meeshii sii jirin hadana qofkii waxaan u sadey uu geeriyooday hatta wuxuu u geeriyooday inaan garanayna dhici karto inuu corona yahay waa dhici karta laakiin hadda ay geerida aad u badat oo sidii tabaan loo yaqaan ay ka badat waa laazim sabab ajirta sababta ayba in waxaan waastayn karnaa inay tahay coronavirus laakiin wax la hubaal lama hayo mideeda kale waxa ay inkastoo hubaal lahayn hadana khatarteeda ay leedahay inay bulshada ogaato kayaan in laga warqabo waayo in Soomaalida ay khatar ku jirto waayo mid Soomaalida arinta BCG dan ku xujineyna waan ku soo noqon doonaa waxaan ogaanay arin muhiim ah oo maalmi horo aan ka hadlaynay waxaan dhahay wadamo jaa jiraan TB da talaalkeeda qaba iyo wadamo aan qabin bada wadamahan hormaray sida Mareykanka Spain ka UK ka u dhamaanahay ma qabin Italiyaaniga ma qabin wadamahan Afrika sida ay u badan yihiin way qabin laakiin muhu waxa ay soo muuqato in Soomaaliya ay ka jirin sharciiga talaalka TB-ga iska jiray waayo tusaale badan ayaan tusinay sidii waqtigii hadda Soomaalida markay halkan ku soo jabtay oo la cilinay waxyaalaha ay Kenyaanka iyo askarta ay fiirinayeen waxa kamid ah talaalkaas waxa Kenyaanka saas lagu garan kara soo hadii Soomaalida ay talaalkaas qabin oo run tahay ama ba inta badan bulshada inta u badanta Soomaalida aysan qabin deen waxay nolosha sheegaya cudurkan yaani qofkii qaba talaalka TB-ga uu ka yaraanaya xanuunkiisana waa ka yaraanaya dhimashadana aad ay u yartahay waxaan kugu tusaaleynaa wadamihii qabi aan qabin talaalka TB-da sharciyiisa oo in qof walba lagu duray wadamaha u baahay waa kuwaas yaa kamid Mareykanka kamid Ingiriiska kamid Spain kamid Italiyaaniga kamid wadamaha qabi kuwaaya wadamaha qabi waxa kamid Turkiga waxa kamid Brazil waxaa kamid Turkiga 110,000 oo qof ayuu ku dhacay Ingiriiska 120,000 oo qof uu ku dhacay Ingiriiska 20,000 oo qof ka dhimatay Turkiga waxa ka dhimatay 2,000 yani waa farqi weyn u dhaxay Japan waa sidaas oo kale Singapore waa sidaas soo wadamahan oo dhan oo horumaray oo dhimashadoodana aad u yar tahay waxaa lagu nisbeynayaa inay qabeen talaalka BCG laakiin waxa murug aad weyn weeye Soomaaliya inaysan qabin oo markaan aan khatar u gali karno Turki iyo Talyaaniga oo sidaas isku dhaw oo Talyaaniga 25,000 ku dhimatay Turkigana 2,000 ay ka dhimatay laakiin inta cudurka laga helinay tiradooda isku mid yihiin sidaas oo kale waa dhici karta Kenya oo qabtay BCG-da iyo Soomaaliya oo qabin tirada Kenya dhimashada inay yaraato tan Soomaaliyana cirku isku shireystay waa arin aad iyo aad aan rabno inaan aan ogaano dadkan ay ogaadaan taasana keenaysa weli Soomaalida juhdi ziyade iran si gelina meel walba joogto in kala dheeraashada iyo cudurkan iska ilaalista iyo bulshada yani waxyaalo badan isku keentay anigoo bulshada
anigoo dad badan ay guriyihii isla degaan annagoo haddana sida la sheegay haday dhabtahay talaalka TV daan qabin waa double jeopardy yani waa problem oo laba goor kugu dhici kara markaan waxa dhici karta Allahu aalam laakiin tirada Soomaalida u gariyoonta karta cudurkan inuu aad iyo aad weynaan karo ayaa dhici kara Dr. Ali horta point aad iyo aad muhiim ayaad ka dhawaajisay dabcan kolay dadka qaar hadartan waxay suuqa ku dhaxwadaan geerida Kenya saasna uma badno marka waxaa laga yaabaa in maaragtay laga samatabaxayo BCG da wadanka dariska aan lanahay Tanzania inkastoo madaxweyne Magufuli uu yahay in maaragtay aad u madax adag oo weli aaminsan yahay isaga may anigu wax masaajid wax kaniisada aan xiraayo malaha wax masaajida aan xiraayo malaha dadka qaar ayaa waxay u arkaan ma laga yaaba in uu qaadan rabo habka hard immunity oo maaragtay yani dad badan inay ka bogsadaan ama ay difaac jir la imaadaan sida hadartan Sweden camal laakiin arinta Soomaaliya markaad fiirisid hadii aan u soo laabano maalin dhaweyd qalaryaasa ka dhacay Muqdisho waxay qasab ku noqotay haddana dawladda farmaajo inay dibciso xiliyaha maaragtay bandowga markii hore waxay soo hormarisay in 7 fiidnimo dibkan markuu dhacay haddana 8 fiidnimo timid weli ila hadirtan wararka sidayna soo wararka aan ka helayno gudaha dalka Soomaaliya masaajidihi sidii un baa lagu tukada yaani bulshadii sidii un ba maaragtay isku dhex jirta ama isdhex galeysa marka Dr. Ali nin muslim ayaa tahay nin dhaqtarna waa tahay sidee lagu heli karaa in laga dhaadhiciyo shakhsiga Soomaaliyeed oo bilmathala aabihi baan ayaa la nool iyo dadis ayaa la nool oo maaragtay dad maaragtay waqtigooda tagay ama da'doodu ay weyn tahay isagii diyaar uma aha inuu maskiga hadda xabadka ku saaran inuu xirto wuu soo xamaashaa reerkii buu ku soo laabtaa waxay u badan tahay cudurkii inuu gaarsiiyo kamana dhaadhicin kartid aabo haddii uu sii nuglaadona wuxuu ku leeyahay may waxaa la soo gaaray xilligii aan aabahay ka ducaysan lahaa bal qofkaas sidee loo la macaamili karaa abdi waa arrin aan hadda ka hor ka hadalnay si ballaaran ugu hadalnay culayskeedana leh run ahaantii shakhsiga Soomaalida ah waxaad moodaa shakhsi aad umadaha adag oo markii waad arkaysay videoyalkii aan meelo badan aan ku aragno odayaal qaarkood ay lahaayeen oo ruuxan anaga maba aaminsanayn laakiin waxaad moodaa in qofka Soomaalida kaliya wax aaminayo markuu nabarka ku dhaca weekan soo dhaafnay waxaan ka hadlaynay gabar Soomaaliyeed oo adeerkeed dhintay walaalkeed dhintay shakhsiyaad badan oo qaraabo ay yihiin oo isbitaalkan ku soo booqan waayay ay jireen oo Ingiriiskana degan gabadha waxay noogu sheekeynaysay ama ay tiray arrinta markii hore oo nooli sheegay wax weyn uma na qaadanin ilaa cudurku nagu dhaca hadaan ogaan lahayay Soomaalidu waa nadaaf kaas markaa gabadhaas oo kala waaqaf kasta oo Soomaali qofka Soomaali inuu asaga la soo gala oo gurigiisa la soo galo oo wixii dhacan moogi wixii dhab uma qaadanahay Soomaalida Soomaaliyan waxaan ku sheegi karaa oo dhabti Allahu aalam qadar waa meeshiisi laakiin sidi science ka tuu sheegay in dhimashada ay badan karto aad iyo aad u badan karto oo guri kasta ay asiibi karto marka Soomaalida waxa la rabaa waqtigan waqti casri ayaa la joogaa waqtigii baadiye la joogi maaha horumar ayaa la gaari wax baa la bartay in ay ku buraarugto arintan in ay bulshooyinka kale ay ka duwaneen oo wax ayaga gooni weey ahoo ay leheen midda ayaga dawladda ay dadku ugu sii leeytaan waxa way wadankan wadamaan kale gargaar dhaqaale iyo gargaar isbitaal buu leeyahay anaga ma leeyahay maanta dadkii laga fariisay shaqada oo Soomaalida ay meel walba joogi dawlad gargaaraysa ma laha dawladda ay daba kaalmo u baahan oo loan meelaha ka soo qaadat macaawinaad soo qaadat markan Soomaaliya iyo gobolada Soomaalida ay joogan waa dad isku wada dhaqanay waxa la rabaa inay dhaqankooda bedelaan ilaan arintan arin wax laga yaqaan ma waxa kaliya aan ka aqaan waxa waay dhimashada unbaa un arkaysa intaas oo qofto ay ku dhacdalay inkastoo haddana ay waliba ay ku saleysmeysa sidaan hore u sheegnay covid kan mas coronaga coronavirus ka shay wax badan laga aqaan ma tan ku sheegay daliilkeed waxa kamid ah laba wadan oo jiiraan ayaa labada wadan nambarkooda isku mid yahay dhimashadana aad ay u kala fogtahay sababtan ma fahansanin soo illa waxaan laga fahmayo
وإن دكتورنا سمعينه ودمها أدو قد عايسيدي مرايكنك نيويورك نيويورك حد بحيليهين مركو هرو بورت مركا يسيداستاه عودرك مركو ساس أسعود وفاف وفافا يا مركو ميشو وكر ريستاه هوس بوسو آده يا حد بحيليهين بورت لين عيدك لا أني أين جوغنا حد مودا كيسس كنين يرانا يا نمبرادة دمشادنا يراني هايان سو دمها هز وقت جاءوا وسوقاتين دقالوا يقولين كرام واقليين لكن بهلك وفا فيا قارد قارد فد أفريقيا وسوق لي ودن ودن ووجد كينيا وكجرا سوماليا سيف حق لي أيو كجرا جيبوتي برك سومالي ذي ميل أي جو كتب كو جيك جيك جو كو نورثن كينيا مسا وقوي بريس كينيا جو سوماليا وادد اسكو وادد دخنة وادد اسكو وادد دينة وادد سوال بسكي جيك مركان هادو ميد سوماليا كفاف كان جيجين وكفاف سببتن واسك ميد ونظام كان مدغن هاي وإنان عند جيسن ورنتان أرن لب إنا هيتاي وسوماليا باب إنا هيتاي وإنا يوغادان سيد اللي شيغا ينا وطارغن وميلاح بضانان كاركا هاينو عذر كان هتا وحادعي كارت إنو نالجوي 2019 أكتوبر نوفمبر يكسي هرب ورما أنتي بوردس كون كسون نخندون ay keenaysaa in dadka badan oo hadda la baaray Mareykanka iyo waxas ay keenaysaa sidaas daraadeed laakiin Soomaalidu waa ku goobanayna mar walba inay kala dheeradaan